qaar ka mid ah golaha cusub ee wasiirada Puntland ee aan la dhaarinin ayaa lagu hordhaariyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane. Warkaas waxaa garow inooga soo diray Sayid Cali Taatiko. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro. Madaxtooyada Puntland ee magaalada Sangarowe ayaa lagu dhaariyay qaar ka mid ah wasiirada cusub ee Puntland, kuwaasi oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane. Wasiirada cusub ee la dhaariyay ayaa waxa ay kala ahaayeen wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Dhaarinta wasiirada kadib waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha agaasimaha xafiiska warfaafinta hidaha iyo dhaqanka madaxtooyada Cabdicasiis Geelle. Xaqasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee garowa lagu dhaariyay saddex wasiir oo kale ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo khayraadka badda Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Machino iyo sidoo kale Dr. Maxamed Cali Faarax oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo sidoo kale Axmed Cabdiraxmaan Xisiri wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa goob joogaa madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dane iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan maxkamadda sare. Ugu horeynba madaxweynaha Puntland waxa uu kula dardaarmay wasiirada inay u shaqeeyaan dalkooda si karti leh, si aqoon leh, waayo aragnimo leh, waxa weeye cadaalad leh, ayna simaan waxa weeye shacabka Puntland iyo Soomaaliyeedba ay u qabteen xilkaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu Alle uga rajeeyay inuu u fududeeyo xilka baaxadda leh loo igmaday ay u qaban doonaan dalkooda diintooda. Sidii Cali Cannuur Cabdi Taatiko, SBC Garowe.